كمانان كم إذا عيدا مذا ملتيريا هي سومالي لان أي ودن كإثيوبيا وصوبن دجا كواسي وتبابر إيا ليلس وهالكاسي وقصور الماضي إذا مذا تنو تردو دوادو بدن تهاي ستة يسنا اللو عربي أي واحد حفلة دي تبابر كلو قصو حلي يك قيب قلاي تليها عيدا مذا ملتيريا هي سومالي لان جنرال نوح تاني أفر يلا باتنكي ساعدو دي وقدن بيسينا تسبب أي قاطي لبط اللابو لبط اللابو هو يكون موجين يسو أقوسي عالمية هو يسو مالي لان كهيل يسو وطنكاسي سو مالي لان نور قرالة هو يسو صارتي أي وحا أيكو هذا الشي لغد دي دولة دي إيتوبية أي مالدهاني تسيدو أوكالين حنجباد أي ديقنين تيسو كجرتي أي أي سو مالي يكو لهذا الشي وحنا أي شيكتين نبدقلية دي جيس كه دعدوين كل دي إيني شران سو مالي لان سيدي أي إيتوبية بهوري وشيكتين dadoyin kaasi oo ku halisa qaranimada iyo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland aanayna faraha ka laabanayn ee ay istifaaciso haddii sababa ayaa iyaduna halisteeda waxa ay ku tilmaantay Muqdisho oo haatan diyaaradda waddanka Masar laga leeyahay ay saanad military iyo ciidan ku soo daad gureynaya xalay ayay ahayd markii safiir buuxa oo ay dawladda Itoobiya u soo magacowday Soomaaliland oo madaxweyne bihi ka gudoomay waraaqihii aqoonsiga waxa ay ahay talaabo hore loo qaaday in la dalacsiiyo xafiiska Soomaaliland ee waddanka Itoobiya oo safaarad buuxda laga dhigo hase yeeshee safiir buuxa oo uu wadamada Afrika ku daray ee uu safiirada u magacaabayay magacaabistiisi waana kan uu habeenimadii xalay ahaa ka gudoomay madaxweynaha Soomaaliland waraaqaha aqoonsiga talaabada labaad ee ay Itoobiya qaaday ayaa ah ciidamadii ugu tirada badnaa intii ay Soomaaliland jirtay oo dawladda Itoobiya ay tababarto ayaa loogu soo xiray carbiskii waddankaasi waxaana ka qayb galay taliyaha ciidamada militaryga ee jamhuuriyadda Soomaaliland General Nuuh Taani kumanaankan askari ee sida tayada leh loo carbiyay ayaana waxa ay qayb ka noqon doona difaaca qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo suuqdimaheeda oo haatan baahi weyn ay Soomaaliland u qabto iyadoo duulaama ay kaga furan yihiin dhinaca bariga oo ay hore magaalada Laascaanood isugu farasaareen ciidamada Soomaaliya iyo qolyo kale oo ku lifaaqan Itoobiya ayaa door muhiim ah ka qaadanaysa talaabooyinka ay qaadayso marka la eego difaaca qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhismaha ciidanka militaryga oo ah tiirka uu ka dhaqaaqo waddanku sidoo oo kalena uu ku gaaro suudimihiisa nabadgelyadiisa ku sugu ee ay kaga cabsadaan cadawga eeganaya ama si burburkiisa doonaya guutooyinkan uu tababarkoodu soo xidhmay ayaa bilaabi doona hawlgalladii loogu talagalay iyagoo gudan doona waajibaadkii ay Soomaaliland ciidankan u soo tababaranaysay. Haddii sababa ayaa muujisay inay hiil iyo hoob la garab taagan tahay Soomaaliland oo aanay meelaba kaga harayn sida oo kalena waxba ka hakranayn. Horena waxa ay labada waddan u kala saxeexdeen difaac dhinaca militaryga ah, kaasi oo haatan hana qaaday midhihiisiina ay Soomaaliland guranayso. Wixii wararahi ka soo kordhana warbixinaheena soo aadan ayaynu ku soo gudbinaynaa.